madaxweynaha Nigeria Maxamed Bukhari ayaa amar ku siiyay bangiga dhexe ee Nigeria inuu horjoogsado cid kasta oo dalka soo gelinaysa cuntooyinka laga keeno dalka dibadiisa. Waxa uu tallaabadani ugu gol leeyahay madaxweynuhu in la xoojiyo wax soo saarka beeraha ee dalkaasi. Maxamed Bukhari waxa uu sheegay in arrintaas uu doonayo in la dadargeliyo isku filnaanshaha dhanka wax soo saarka cuntooyinka Nigeria, isla markaasina si loogu kaaftoomo soo dhoofinta badeecadaha dalalka shisheeye. Wuxuuna furay bangiga dhexe Nigeria in hal shilin ah aan la siinin qof kasta oo doonaya inuu dalka uu soo geliyo cuntooyin laga keeno dalka dibadiisa. Bangiga dhexe ee Nigeria waa mid madax bannaan, balse ma kala cadda sida uu raaci doono go'aanka ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Nigeria. Nigeria waa dalka ugu dhaqaalaha xoogan qaaradda Afrika, balse 200 milyan oo qof oo ka tirsan shacabka dalkaasi ayaa ku tirsan cuntooyinka laga soo dhoofiyo dalka dibadiisa. Madaxweyne Buhari oo mar labaad la soo doortay sanadkani ayaa waxa uu ballan qaadayaa inuu xoojin doono dhaqaalaha dalkaasi. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.